وكيل سره وكترسن ميدوغا يوروب ايا waxa uu is barbardhig uu ku sameeyay Soomaaliya iyo Falastiin waxana uu sheegay in xaaladda ka taagan waddanka Falastiin ay la mid tahay Soomaaliya taasi oo xal loo heli la yahay Joseph Borrell waa wakiil sare oo ka tirsan midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ka taagan marinka qasay la mid tahay mid ka jirta magaalada Muqdisho hadii aanan xal degdeg ah loo helin ay gobolka ay saameyn ay ku yeelan doonto waxa uu sheegay in dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira magaalada Muqdisho ay ahayd kuwa aad u daran sidoo kale haatan mid ka jirta Falastiin ay tahay mid hore ugu jirtay Muqdisho oo kale too hadii aanan xal loo helin ay dhibaato kala duwan ay u horseedeyso hadalkan ayuuna waxa uu ka sheegay shirki jaamacadda Carabta ee dhawaan qabsomay kaasoo looga hadlay xaaladaha ka jira wadamada Carabta iyo sidii arrintan xal degdeg ah loogu heli lahaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay soo jiintay arrinta ka taagan marinka qasa wiilina xal rasmi ah loo heli lahayay deganaasho nabadeedna aysan ka jirin waddanka Falastiin waxa uu durbaba uu sheegay in saameynta laga dareemayo gobolka oo ay tahay mid markaasii saameynteedu ay adag tahay xasaradaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira ee Muqdisho ay la mid tahay Falastiin sidoo hadalka uu dhigay Joseph Borrell ayaana waxa uu sheegay in wadamada caalamka looga baahan yahay inay si degdeg ah arrimahan ay ugu falceliyaan sidii xal degdeg ah loogu heli lahaa marinka qasayaana waxaa ka jira dhibaatooyin kala duwan tan iyo markii kooxda Hamas ay weerar ku qaaday Israa'il ayaa magaalada Qasa waxaa ka taagan xaalad adag iyadoona duqeymis daba joog ayaa sidoo kale weeraro ay Israa'il ay maalinba maalinta ka dambeysay ay ka geysanayaan marinka Qasa dadka badan 40,000 oo qof ayaana sidoo kale ku geeriyooday weeraradaasi ku dhawaa 80,000 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen tan iyo markii ay bilowdeen weeraradan October sanadkii 2023ka Bishaar shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo